sida wanaagsan ee u gudateen waajibaadkeena dastuuriga aha oo ah inaynu meel marino sharciga muhiimka ah ee runtii muxuu ahaa dalku u baahan yahay. Wadogtiino sharcigan muxuu ahaayey dhaqaalaha muxuu ahaayey maalka dhulka hoostiisa ama cashuuraha ka soo baxa dhulka hoostiisa wuxuu ku xidhan yahay inaynu muxuu ahaay maal gashano oo insala soo baxno khayraadka dhulkeena ku jira. Waxyaabaha aasaaska waabu ka mid yahay ee hortaagan waxyaabaha heshiisyadii ka horreeyey la saxeexay lagu durayay waxay ahayd inaanu sharcigani jirin oon weli aan la soo saarin. Saa darteed maanta oo sharcigani dhammaystiran yahay waxaynu awood u yeelan doonaa markii uu golaha aqalka sarena ansixiyo madaxweynuhuna saxeexo waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu la soo baxno oo aynu bixin karo dhammaan muxuu ahaayey khayraadka dhulka hoostiisa oo muxuu ahaayey aynu sharikaadka iyo mufaaciddii awoodu leh ay markaasi muxuu ahay noo soo saaraan. Waad bay baahi weyn baynu u qabnaa duruufaheena adag darteed iyo khayraadka adbihiin ee weligeed ee quruunka quruun soo jiray ee haba yaraatee aana waxba ka kasbanin. Marka sidaa darteed waxay noo tahay runtii muxuu ahaay arrin weyn oo waxay noo hogaaminaysa ina dalkeennu baraare iyo barwaaqo weyn uu galo ayay inoo horseedaysaa. Markii aynu shuruucda samayno waxaa la mid ah shuruucda kale ee muxuu ahaay ku xidhan muxuu ahaay muhiimka deyncafiska ku xidhan. Shuruucda la doortay layskama dooran muxuu ahaay keliya sharci ahaan, waxaa loo doortay inay muhiimad weyn u leeyihiin dhaqaalaheenna iyo kobcinta dhaqaalaheenna iyo dowlad dhiskeenna inay aasaas muxuu ahaay runtii u yihiin baa loo doortay. Marka haddii aad markaa dal muxuu ahaay runtii doorayaan hana qaada oo dhaqaalihiisu istaago oo dowladnimadiisu dhisanto waa in shuruucdan la helaa oo markaasi muxuu ahaay la ansixiya. Marka shuruucda kale inoo soo socotana waxaan rajaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo inaan sidaasi la mida aynu muxuu u dedejino inta aanay golayaashu fasaxa qaadan, maxaa yeele waxaa laynaga sugayaay waa bisha maarij dhexdeeda inaan muxuu ahaay shuruucda dhammaystiro oo madaxweynuhu saxeexo. Marka inta laysu dulqaato aynu muxuu ahaay shuruucdeennaasi aynu muxuu ahaay aynu dhammaystiro, taasina codsi bay iga tahay. Mid qur-aanka idin ku darayaa guddoomiyaan oo kaa codsanaya, hadda maanta waxaan kasoo galay anu muxuu ahaa dalka Turkiga, ayaan kasoo galay muxuu ahaay la soo kulmayna madaxdii muxuu ahaay runtii dalkaasi Turkiga inaan ismaqalay iyo inaan isaragnayba jaaliyadeennii Soomaaliyeed ee halkaa deganay runtii muxuu ahaay iyaga laftoodu qayb weyn ka ah muxuu ahaay burbur ka dhacay saameynta kuleeyay. Wadogtiino ilaa 11,000 oo arday ayaa wax ka barata dalka Turkiga in ku dhow ayaa wax ka barata, gobollada burburku ka dhacayna ilaa 400 oo arday baa wax ka dhigata oo runtii muxuu ahaay laga soo daadgureeyey. Dad fara badan oo jaaliyad oo Soomaaliyeedna waa degan yihiin iyagana saasoo kale muxuu ahaa runtii laga soo daadgureeyey. Jaaliyadda joogta runtii Turkigu waa jaaliyad ammaan mudan weeye, inay isku gurmadeen, inay is-abaabuleen, inay lacag iska ururiyeen, inay muxuu ahaay ugu tageen meesha iyo safaaradda muxuu ah halka noo joogtaaba ammaan xoog lay mudan yihiin, inay u direen muxuu ahaay runtii wafdi meelaha ay ka dhaceen muxuu ahaay ee burburku ka dhacay oo iyadoo baraf ah oo qabow ah ay ilaa 6-7 cisho ay halkaa dabka ku shidanayeen saa u helaan muxuu ahaay dadkooga ku maqan halkaa. Ugu dambayntiina laba muxuu ahaay runtii maalintan kasoo baxayay ilaa 2 wiil oo lala ah la waayey markii hore ayaa maydkoogii la helay, maalintan kasoo baxay u dirayeen baabuur sidii loo aasi lahaa. Marka runtii waxay mudan yihiin ammaan weyn. Waxaa kalood ogaataan muxuu ahaay bixinaynahay yara si kasta u yar yahay waxaa lagu qiimeeyaa waxaad ka soo saarayso meeshaad ka soo bixinayso. Waxaa dhacday inay mugti safaaradaha ee muxuu ahaay Afrika u jooga muxuu ahaay Ankara inay inta isku tageen maa xaasaskoogii mashaaroodkoogii yaraa ururiyeen dhowr iyo $10,000 ay dhaafi weyday markaasay geeyeen. Markaasaan yidhi safaaradii oo dhan intay isku tageen bay dhowr iyo $10,000 ay keeneen. Waxay dhahdeen waa tan noogu qiimaha badan because waa cidda kelihaata ee safiir ah ee mishaarkoogii ka bixiyey ugu tabarucay qayb ka mid a muxuu ahaay dadkaasi muxuu ahaay ugu tabarucay. Marka micnuhu ma aha meesh muxuu ahaayey inta la bixiyey, ee micnuhu waa halkaad ka soo saartay iyo waxaad ka bixisay. Xadiis baa nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa waxaa laga yaabaa inuu hal dinaar uu ka muxuu ahaay wanaagsan yahay bialfi dinaar uu ka khayr badan yahay
because ninka alf dinar ah waxa laga yaanu malaayiin ka soo saaray ninka muxuu hal dinar ahina inuu muxuu ahaay qofkii maalinta uu khubista ku culayay inuu kala jaray oo markaas uu barkiisa bixiyay markaas saasoo kala qiimo badan yihiin waxa yara bixinay wuxuu markaas tusayaa uu qiimaha iyo moqtahay seen ugu moqtay loogu weyn tahay annagoo dal burbursa oo awood dagaal ku jira la tacaalaya abaaro oo muxuu ahaa runtii xaaladooda ilaa og yahay iyaguna taageerayaan inaan haddana ku dhiiranno inaynu mishaarkeenna aynu u geyno qayb ka mida wax weyn bay qiimo weyn ayay taasu leedahay si wanaagsan noha waad u gudateen waa ku mahadsantihiin wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.